maanta waxaan ugu hambalyeynayaa umada Soomaaliyeed guud ahaan isku hambalyeynayna guushu weyn ee taariikhiga oo dhacday taasoo maanta ay labada aqalba ay ku ansixiyeen heshiiska dhaxmaray oo ay dawladda Turkiga aan walaalahanahay iyo dawladda iyadu ee Soomaaliyeed heshiiska soo qeexay in Turkiga garab ay gaashaan inoo ugu noqon doonaan in ma aragtay badayadu iyo deegaanka iyagu ay difaacaan inta dawladda iyadu ay ma aragtay ay kabanayso heshiiskaas oo runtii ah badda dayacan oo muddo 30 sanoba dayacaneed wax walbana u nuguleed ahayd meel qashin qub ah ahayd meel burcad badeedka ay u nugi ay ku sameysaan ahayd meel ay cid walba oo Soomaali dunida dambi ka gasho ku gabato in maanta aysan taa iyada ay dhici doono maanta kadiba dawladda Turkiga waan ugu mahadcelineynaa ma ahan markii koowaad inoo muujiso walaalnimo mana ahan markii ugu horeysay inoo muujiso hiil waa qarnigii 14aad dawladda Cismaaniyiinta ay hoggaaminayeen sidaan oo kale ay ugu soo gurmatay Boortaqiiska ay la dagaalantay maanta mar kale waxay ahayd 2012kii markii baahida ay ummadan ku dhacday garab iyo gaashaan uu Urdugan uu noqday maantana mar kale ayay noo muujiyeen garab xilli aan baahi u qabnay xilli cadowgeen uu hunguri badan uu ku hayay waxa maanta dhamaaday rayadii iyo maweeladii abii iyo tiimkiisa ay ku jireen waxa maanta dhamaaday rayadii qof walba Soomaali diid ahaay oo ma aragtay hunguri ka qabay dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed cirka Soomaaliyeed ay hamiyaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gaar ahaan gudigana difaacna runtii bilowga heshiiska ilaa dhamaadkan waxaan ahayn qayb muhiim ah oo aan dul joognay waana heshiis ummada Soomaaliyeed faa'iido u ah ma ahane haba yaraatay wax culays ah ama wax dhibaato ah aysan ku imaanin aad iyo aad u mahadsantiin.